waxay yiraahdeen ogeydeen in xilbanaano ka soo baxay xisbiga ciid ay xaflad loogu sameeyay kulmi uu sameeyay isla markaana ay ku cadeeyeen inay ka baxeen xisbiga ciid sida awadeedna sharciyadu uu aqoonsan yahay inay lumiyeen xubnimadoodii xubnimo xisbiga ay ka soo baxeen isla markaana ay jirtay inaan u gudbinay in la beddelo xildhibaanada isla markaana aan u gudbinay liisaskii kaydka ahaa ee geli lahaa beddeli lahaa nimanka lumiyay xubnimadoodii maanta almuhiim waxay noo sheegtay guddida komishanka qaranku wuxuu noo sheegay maanta in arrinkaasi u baahan yahay tafsiir sharci oo ah in magaraansahay maxkamadda ay khusayso la geeyo isla markaana maxkamaddaasi markay soo xukunto kiiska lagu soo celin doono isla markaana ay shardi tahay inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa waana arrin aanu filaynay inkastoo uu bayaan yahay arrinkani oo aad ogeydeen iyagoo xitaa ku tiiqtiiqsanaya in ay ka baxeen iyagii iyo taageerayaashoodiiba sida aawadeedna aanay u baahnaynba caddayn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla ay sheegayso in isla markiiba la beddelo komishanka doorashooyinku way mahadsan yihiin waanaanu ka filaynaa xisbi ahaan brosijarkan inuu marayo waayo qofka dhinta waxaa soo caddeeya golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa hadday baarlamaan tahay golaha wakiilada hadduu yahay golaha wakiilada soo caddeeya markaa brosijarku maxkamaddu waxay caddaynaysaa un komishanku way ku qanceen caddaymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay way ku qanceen waanay daawadeen waanay arkeen waxay sugayaanu waxa weeye waa dabaqaadda xukunka maxkamadda sare ayuunbay sugayaan xukunka maxkamadda ay khusayso ayay sugayaan maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa markuu gaadho qoraalkaasi inay si deg dega waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayay inay si deg dega iyaguna ay uga soo jawaabaan waayo ma jirto dacwad maaha waxani waa qiraal maayaradu way qiranayaan afkooday ka qiranaya ka baxeen ilaa imikay qiranayaan iyagana waxaanu sheegaynaa dadka masaakiinta xalay waxaa lii sheegay qofka cabdishakuur cidinu hadlay inuu boqol inuu laa boqol oo dollar ku qaadanayo qofka cabdishakuur yidhaahdaha naloo daayo inuu laa boqol oo dollar ku uruurinayay berbera waxaan leeyahay lacagtu shaqayn mayso sharciga ayaa shaqaynaya dadka masaakiinta ee lasoo waxaa lii sheegayay dad masaakiino uu meel u raray inuu ku yidhi waa anigii meeshan idin dejiyey